maxay darajadaadu caadi u tahay ama ay u hoosaysaa maxay kaaga darajo sareeyaan kuwaad isku fasalka tihiin kuwaad asxaabta tihiin iyo kuwaad isgaranaysaanba maxay tahay waxay iyagu samayn karaan oo aadan adigu samayn karin ma waxay wax bartaan in ka badan intaad adigu wax baratid ma waxay seexdaan in ka badan intaad adigu seexatid ma waxay wax fahmaan in ka badan intaad adigu fahantid ama xiisadda ay soo xaadiraan in ka badan intaad adigu soo xaadirtid maxay tahay sababta jooji cudurdaarashada beenta ah ee aad ku raaligelinaysid naftaada natiijooyinka aad keentay miyay mushkiladdu kaa haysataa mise casharadaa kugu adag ma waxaad leedahay ardayda kale way iga maskax sarreeyaan oo anigu ma hayo fahamkaa iyo maskaxdaa sarraysa ma barahaaga iyo macallinkaaga ayaa ardayda kala siiya xiisado iyo casharo ka badan intuu adiga ku siiyo ma guriga ayuu ku siiyaa casharo ama ugu celiyaa casharadii ay soo dhigteen dhammaan waxaasi waa been aad adigu iskugu sheekaysay ma jiro arday soo xaadiro in ka badan inta aad soo xaadirto adiga ma jiro qof kaa maskax sarreeya balse waxaa jira qof adiga kaa dadaal badan ma jiro macallinkaaga hiilinaya ardayda kale balse waad u siman tihiin ee adigaa dayacay duruustaadii haddaba samay oo la imow waxaad uga hortegi kartid arrinkaasi noloshu waxay ku socotaa xawaare aad u sarreeya haddaba ha dayicin sannadahan ee ka faa'iidayso ha ku lumin wakhtigaaga daawashada telefishinka iyo ka qaybgalka xafladaha aan micnaha lahayn qabo wixii aad qaban kartid hadda hana u dhigan dib mar walbood qaadatid go'aan si degdega ugu dhaqaaq si aad u noqotid mid waxbarashada heer ka gaara si aad u noqotid mid ka adag casharadiisa si aad u noqotid midaan cidna wax ka baryaynin oo la tashta maskaxdiisa aqoontiisuna ay ku filan tahay ha noqonin mid soo baraaruga keliya markii uu maqlo imtixaan ayaa la gelayaa ee marka hore diyaarso sahaydaada waxna ha yaraysan oo ha fududaysan oo wax walbaa wakhtigooda ayay ku habboon yihiin haddaba ha dhaafinin casharadaada wakhtigooda ahaw qof jadwal leh qofuu wakhtigiisa u xisaabsan yahay qof naftiisa la xisaabtamaya qof fikiraya haddaba waxaan halkani kuugu soo gudbinayaa 5 qodob ood ugu diyaargaroobi lahayd imtixaankaaga haddii aad raacdidna aad ku guulaysanaysid inshaa allah kow soo toos subaxdii wakhti hore waayo waxaa la sheegaa maskaxda bani'aadamka inay xilligaasi si dhaqso ah ay wax ku xafidi karto amaba ay ku fahmi karto 2 samaysa meel kuu gaara ood wax ku akhrisatid kana dhex bax dadka waayo qofka bani'aadamka ah ilaahay muusan u yeelin laba qalbi haddii aad wax ku akhrisid meelay dadka buuqayaan amaba lagu sheekaysanayo haddaba ha sugin inaad wax xifdisid sidoo kale dadka badankoodu waxay sameeyaan sariirtooda amaba firaashka ay seexdaan ayay wax ku dul akhristaan midaasina ma ahan mid ku anfacaysa waayo firaashka waxaa loogu talagalay in lagu seexdo oo lagu hurdo haddii aad tidhaahdid waxbaan ku dul akhrisanayaana waxaa laga yaabaa inaad caajistid kadibna aad jiifatid 3 jadwal kuu gaara samayso iyo wakhti kuu go'an oo aad wax ku muraajacaysatid waayo maskaxdu waxay u baahan tahay kuwalcelin badan waxaa jirta xasuus dhow iyo mid fog qofka markii uu 2 mar uu wax akhriyo uusanna aad ugu welcelin balse haddii uu aad ugu welceliyo waxay u gudbayaan xasuusta fog markaasina waxaa hubaala inaysanba ka dhumaynin wixii uu ku welceliyey 4 isbar joogtaynta waayo haddii aad 2 maalin oo keliya aad xiisaysid inaad wax akhrisid kadibna aad halkaasi ku joojisid taasi wax micno ah kuuma samaynayso haddaba adiga ayay muhiim kuu tahay inaad joogtaysid akhrinta casharadaada iyo muraajacayntoodaba 5 badi saliga nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee kuna dadaal ducada iyo qur'aan akhrinta una sheeg naftaada inay guulaysan karto iyo inuu allah la jirkeeda yahay ugu dambayn ardayay waxaan arday walbaa u rajaynayaa guul iyo farxad iyo inuu ka mira dhaliyo ujeeddadiisa dhabta ah iyo sidoo kale inuusan ku ekaysanin dadaalkiisa halkaasi ee uu horay u sii socdo maalin kastana dadaal joogto ah uu la yimaado waayo dunida waxaa la ysku dhaafay waa joogtayn iyo dadaal badan waa walaalkiina yaasir mukhtaaroo idinla doonaya guusha labada daarood wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh